فديك لبدا أقل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. marka hore inta aanan u gelin faahfaahinta waxaan rabaa inaan maad celiyo labada gudi shaqada fiican ay soo qabteen oo ku saabsan wax ka bedelka dastuurka oo maanta aan u balansanahay maalmahan aan u balansanayn cutubkiisa koowaad akhrintiisa dabcan waxaan ka wada warhaynaa inteenii ka tirsaneyd baarlamaankii 10-aad iyo kii 12-aad kii 9-aad iyo kii 10-aad iyo kii hadda 11-aadba guddiyada la socodka dastuurka iyo guddiyada dib oogista dastuurku waa soo shaqaynayeen intaas nasiib uma yeelan dadkii idinka horreeyey inay hor keenaan golaha marka waa ka nasiib badan tihiin horta midaasaan idiin qiraya arrinta ku saabsan marka anigu waxaan gelayaa qodobada ay ila tahay in toosin iyo wax ka bedel iyo wax ka dhimis iyo wax ka darisa wax ku darisa la keenay intaasaa la keenay horaan u gelayaa qodobka koowaad ee wax ka qabo waxa weeye cutubka koowaad qodobkiisa labaad oo ah islaamku waa diinta dalka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kii hore igala quman aniga oo koobnay waana isku toosnay waxyaabaha oo aan rabo inaan guddiga xasuusiyo waxa weeye dastuurka waxaa la yiraahdaa waa inuu kooban yahay tafaasiishu meelo kale leedahay yacni mar alaalay markii qodob la xusaayo waa inuu qodobku mujmal yahay si tafaasiisha hadhow loogu helo meeshii la rabay laakiin haddii tafaasiishu inta soo aado dastuurku aad u badanayaa marka waxaan qabaa in qodobkaas sidaas loo daayo sababta aan u leeyahay asaasna waxay tahay islaamku kaas qodobkii hore wuxuu qoraa islaamku waa diinta dowladda dowladdu waxay ka koobantaa dadka iyo dalka iyo waxa la yiraahdo siyaasadda ama sovereignty-ga ama gobonimada marka warkii oo dhan meeshaas uu ku jiraa mar haddaad dowladda ka hadashay waa dadka soomaaliyeed iyo dhulka soomaaliyeed iyo dowladnimadii intaas uu isku yahay macnaheeda marka wuu koobnay macnihiina wuu xambaarsanay hadda dadku ay tafaasiiliyeen oo saaxiibaday qaar badan oo ka mid ay tafsiiliyeen arrinta qodobka afaraad sarreynta dastuurka qodobka koowaad sidiisaan ku qabaa qodobka labaad wuxuu leeyahay cid kasta dhammaan hay-adaha dowladda ururada siyaasadda iyo ururada bulshada waxaa waajib ku ah inay u hoggaansamaan ku dhaqanka ilaalinta dastuurka qodobka koowaada wuxuu sheegayaa sarreynta dastuurka wax sababaho tafaasiishaas loo geliyaa anigu ma fahmin marka in laga bixiyo iyaduna tafaasiil ka cararaan ahay maadaama sarreynta dastuurka uuba qodobka koowaad ka hadlay oo uu sheegay inuu shuruucda dalka kaloo dhan uu ka sarreeyo sabab loogu yiraahdo waa inay u hoggaansamaan already hadduuba ka sarreeya waa u hoggaansamayaan weeye marka wixii oo tafaasiila waxay u saaran yihiin dadkaas kale qodobka shanaad faqradiisa labaad qodobka shanaad wuxuu ka hadlaa afka rasmiga ah afka soomaaliga qodobkiisa koowaad may iyo mahaatir inuu yuhuu sheegay maalin dhaweed xildhibaan saaxiibka halkan goftan wuxuu yidhi xaatiriyaa jirta xaatiridu maxaaday ku jirtaa xarafka xaaday la socotaa marka maxaaday ku jirtaa qodobka labaad marka wuxuu leeyahay dowladda federaalka soomaaliya waxay dar yeeshaa ama dar yeelaysaa sidii dadka soo jeediyeen ilaalinta isla markaasna horumarinta afka soomaaliga iyo suugaanta qodobkaas waa qodob ay akaademiyada afka soomaaliga in loo rarayta qodob dastuura maaha wax dastuuriya ma dhamma macnaha sharcigii akaademiyada lagu dhisi lahay ha loo raro kaas waa sidaasa dhasana ka qabaa qodobka lixaad calanka iyo astaanta ninka la yidhaahdo maxamed haaruun wax badan baan ku taageersanahay uu ka hadlo wixii laydiin dira waxay ahaayeen wixii aan macno samaynayn in macno loo yeelo marka yacni arrimaha ku saabsan astaanta ruuxeeda sababta usoo sheegi weydeen waa war meesha ku jira arrinta uu ka hadlay gudoomiye mahad cawad oo uu yidhi bay cad aniga haddii la ii sheego wax boor laho cadan u aqaana bay dhulkeena boorkaa laga yidhaa hebel bayle ama bayle qofki la yidhaa bayle marki la yidhaahdo waa qof midabkiisa xoogaa si u bayley marka waxaa la yidhaahdaa fasar almaa bilmaai ma ogtaha
وحد شرح هذا ترى شرح هذا كغلط ده دبكي ذي لذا أرنت أصلاً حلا يا يا لقيت ده مركا أرنت أو أن رب مشان هذا إنك شو تاس تفسير شيء ذنك أصدق هذا قالون كرة عصنا هيو وحي لا قرحين كر إلا قرح يا الله يندر هست أفكار سومالي هذه تي ورا لا قرحين كر هست علنك ولا قرح الله قرحيو أستانت هذه سيد ورا لا قرحين كر والله شيء اللي ما نقصي في عم بوقف تمو غير الشبلك وحيوان عن عندنا لما عاملينه أو كل جيس محمرك أنا جروح أنا هذا سيد موقت أنا جالس لما عامله هنا شبلك يا نوي كان مركب محاد جديد هي أنا أفكر إنه سيف يعني أو أنا حيوان حتى حيوان لقى مرمي كوب في عنا نقرنا بجرو موقته كوب أنا جام برنا كنا قرنا اللي بانك سايب جاي حاجة قصو فيرة جيليو كلين لقات معه أو يران تلقي أنا فرحان طيب كمل وها وما سنتين قضبك أو أفراد أو معناه قضبك اللي حد فقرديس أفراد وها كجرته بلا تصرف تعلنك هي استقرنك الجمهورية ده يا ماموسك أي مدينين دتك متأسطة وها هير جاره كسر صارية برلمانك فدرالك الصومالي وها كفهم الأمارك هذا نقول شيء معنيه ذم وها لجوضة يعني وحلاي ذا المدحوينيش بحيان ما لقوله أبى المرينة المدحوينيش بحيان هتسأل سكال إيه لودي جيه بحال ذا ها أو لحير أو أفكا أو بلاد أو بحيه وفي عنده أبو ليبا لأنه هذا والسكب بحيه وسبب له بحيه سلو بحيه لما يلا أنا حير لقى سبيه لكن لما فهمي كرو هذي قرالية هذي سلاس وحاي تهاي اللوج العي وواجعل الله قطب كسيدات فقرديس أفراد oo macnaa hadda waxa la yiri waa laga tagi faqradaas waxay dhayday diidmada ilaalista iyo ka qaadista jinsiyadda lagu ma xiri karo sababo siyaasadeed qodobkaas aad iyo aad uu muhiim yahay ina qofka muwaadinka Soomaaliyeed dhaladka ah muwaadinimada jinsiyadda dhaw markii la tagaa tafasiish imaan doonta laakiin muwaadinimada midna waa mid la kasbado midna waa mid loo dhasho qofka u dhashay ina laga qaadi karin lagu qoro waa qasab sababo siyaasadeed wali ba anaga waxaan ognahay wadamada hadda nagu xeerana carabta u badan dadka jinsiyada waa laga xish waa laga qaada muwaadiniintooda soo muwaadin haya jinsiyadu boqorkiya kala laabta marka bari subax hadii la yiraahdo Soomaali ma tihid baasaboorna ma qaadan kirtid dadka iska dhex joog magaalada waa arin kale cusub oo dhici karto way arintaas laga laabto qodobka sagaalad oo aad looga hadlay oo magaalada madaxda ah waxa dadka saaxiibada ay qaar ba ka dhawaajiyay magaalada madaxda ah way marka waxaan u qaatay nimankan soo diyaariyay moqtay markii aad maqaayo tagto appetizer isa la keenay kadibna cuntada culus la keenay Soomaa afartan cutub inay appetizer iski yihiin caasimadu waa culus tahay waxaan siiri harfa la isku dhigi doonaa marka harfa isku dhigay ramadaanka kadib laga dhigaa isee saasaan u qaatay leenahu qutubka sanadii ku jirtaa sida la sheegay oo waa soo socota marka hadayba soo socoto markii la keenay sugeynaa iida kadib anaga faahfaahsan hal la keero markaas kulliiba waxaan isleeyahay caasimada in darf ka dhig badan ay u baahan tahay waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa oo aamanaya xildhibaanada waxaan codsan lahaa sida dastuurku muhiim u yahay mashruuc walba baarlamaanka la keeno oo muhiim u yahay marka in baarlamaanka sidaan loo yimaado oo loo dhageysto oo laysu dhageysto laysugo waliba is dhageysiga xildhibaanada hadda raayi ka qaba wixii meeshaan mari lahayd hadaan is dhageysano qof walba raayigiisa waa dhageysan lahayd aad iyo aad baa u mahadsantahay mudane gudoomiye Cali Shacbaan adigana sida aad u hoggaamisay maanta odag inuu fursad u siiyo kuma seen Cabdi Xamed Cabdi Qowdhan